dhowaan ayaa ahayd markii shanta nabadgelyada gobolka Togdheer oo aanu ku jirin maayarka degmada Burco ay ka soo saareen gaadiidka soo geliya magaalada Burco Jaadka go'aamo kala duwan oo ay ku jiraan ganaax lacageed oo la saarayo gaariga lagu qabto isagoo ku dhex tumaya magaalada Hoon xawaare sarena ku maraya inta laabo laga qaadi doono. Haddaba waxaanu arrintaasi wax ka weydiinay shacabka magaalada Burco oo iyagu ka wardhowraya halka uu saldhigto khilaafka ka taagan in laga xadeeyo gaadiidka qaadka magaalada. Waxaana shacabku aanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan in gaadiidka qaadku uu soo galo gudaha magaalada iyo in gaadiidkaasi ay ku rogaan qaadka xayntaab weyn oo dowladda hoose ee degmada Burco ay uga samaysay koonaha magaalada si bulshada looga dhowro xawaaraha iyo dhibaatada ay kala kulmaan gaadiidkaasi marka ay sidaan qaadka ee ay dhex marayaan gudaha magaalada. Waana kuwa shacabku oo ka hadlaya arrintaasi. Guddida nabadgelyadu waxay iska soo rogtay ganaax aan la garanayn meel alla meel u haysto. Mar kasta anagu waxaanu taageersanahay go'aanka golaha deegaanka ee degmada Burco inuu maayirku soo saaro in qaadka la xadeeyo magaalada laga xiro. Runtii waxayd waxaan aad iyo aad hadaanu nahay shacabka aan u soo dhaweynay. Qaadku aad iyo aad buu waxyeelo badan ugu hayaa marka loo eego xilliga inuu dadkii shacabka oo qaar xanuunsanayaan qaar ku shaqaysanaya magaalada dib la soo galo ka in meel looga sameeyo magaalada koonaheeda anagu aad iyo aad baan u soo dhaweyn marka hadaanu nahay shacabka. Laakiin go'aankan dambe ee guddida nabadgelyada ay soo saartay ee xukuma jiraanka waanu cambaareyna maayorkana aad baan arrinkaa ugu bogaadeynaa uu sameeyey wanaagsanee waanu ku bogaadeynaa magaaladu isqabqabsi uma baahna wixii wax laay wixii kastoo horumara in la soo dhaweeyo waa xaaraan baan leenahay waa xaaraan halaga daayo ummaddana uma baahna dhib iyo isqabqabsi uma baahna waxqabad bay u baahan tahay. Qaadku waxa weeye aafo laynoo soo diray go'aanka dowladda hoosena waxaan leeyahay maayirku ku saxayay aada wuxuu soo galaa isagoo aada u ordayo xawli ku socda dadka jilicsan ee maatada caruuraha in dadku waaweyn wixii nafliyaba wuu halis in siduu socdo waa aragteen laamiga marka indhaha marka aan la iska tuuro dowladda hoosena xaq bay u leedahay wixii dalka iyo dadka dhibaya inta ay maamusho inay u samayso shuruuco u gaara haddii maadaama meel loo sameeyeba meesha in lagu rogo qaadka. Go'aanka guddiga nabadgelyadu waxyaabaha saxeexayeen ka fiirsadaan baa fiican oo ay hoos u eegaan ota ummadda waxani muxuu u taya waayo dhe qaadka marka la eego waa waxyaabaha ugu waaweyn ee waddankeenna ku haya musuqmaasuqa. Guddida nabadgelyadu way la meerayso haddii la doonayo wax nadaamaba loo samayn lahay oo xakamaysan ganaaxan loo jarayo waxaan la jarayana hadday milyan ganaaxa bixin karayaan gaadhigaba soo ma heriyeen marka waxaan leeyahay laga fiirsataan haddee haddii kale layla meeraysa inaa iska wato nin walba meesha laga helaa lagu baadho waa qofkii irbadda lagu mudo layla fadhiiso haddii ay suuqa usoo daayaanna ka daraa waxaan leenahay saa dowladda hoose sheegtaba in qaadka layska waayo waxyaaba badan wuxunoo geystayin dadkii uu shaqadii kaa basaabinayaa kaasaa dirtaba in qaadka ilaa 12 xigad waya soo gelin lagala joojo waayo dad badan baa khatar ku jira si dadka bukaanjifuga dhakhtarka iyo waxyaabaha dadka waaweyn waxyaabaasamaku hayaa riski marka in la joojiyo xaq baa loo leeyay waa loo baahan yahay dowladda hoosena ku maasantay saay waxaan soo dhaweynayaa go'aankii dowladda hoose ay aan muwaadin ahay reer gobolka Togdheera waxaan soo dhaweynayaa go'aankii ay dowladda hoose qaadka magaalada kaga saartay in sidii qaadka magaalada dibadda loogu soo qeybiyo aan qaadka magaalada soo dhex marin. Go'aanka dowladda hoose soo saartay maayirka iyo xoglaha dowladda hoose aad baan ugu bogaadinna in dhibaatada qaadku nagu hayana runtii oo dee degdegiga soomaalida meel kastoo joogaan ba dee wuxuu ku hayaa gardaamo weyn mid dhaqaale iyo mid nafsiyan iyo mid qofkaba dee noloshiisa iyo shaksiyaantiisa bade waxyeelaya ay tiri milyan lacaga la dul dhigay xaggee milyanka lacaga laga keenaya waxaanan taageersannahay go'aanka maayarka iyo golahiisa deegaanka ee waa in qaadka halkiisa lagu dejiyo ma qaadi karto magaaladu buuq iyo sawaxan hoon maalin walba soo dhaca dad xanuunsanaya jooga dhakhtarka marka anu waxaan talin lahaa in maayarka iyo golahiisa deegaanka in amaarti soo saareen in lagu tixgeliyo. Go'aamada guddida nabadgelyada ka soo baxay ayaa ah kuwa aanay la socon mas-uuliyiinta degmada Burco iyagoona ka biya diiday waxaana xusid mudan in maamulka degmada Burco uu hore si wada jir ah go'aamo uga soo saaray gaadiidka qaadka soo geliya gudaha magaalada. Cabdulaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Aerial TV, magaalada Burco. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.